taageerayaasha xisbiga mucaaradka wadani ayaa si weyn u soo dhaweeyay musharaxa madaxweynaha xisbigaasi oo muddooyinkii u dambeeyay socdaal lagu maqnaa dalka dibaddiisa isla markaana maanta dalka dib ugu soo laabtay. taageerayaasha ayaa si weyn u soo buuxdhaafiyay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana taageerayaashu ay ku dhawaaqayeen sida tan: bismillaahi raxmaani raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. TV-ga saabuwan salaamaya, waxaa kaloona aad u salaamaya dadweynaha sharafta leh ee soo dhaweynay musharaxa mustaqbalka. guul baanu rajaynaynaa, Soomaaliland baanu khayr rajaynaynaa, khayr baanu rajaynaynaa. Maanta lama qiyaasi karo xaaladdeeda, shucuurteeda lama koobi karo. Waa la arkayaa ummadda iyo soo dhaweynta iyo dadka isku soo baxay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa guul iyo gobolnimo. Shacabiga muxuu ahaaye taageerayaasha xisbiga mucaaradka wadani waxay maanta si ballaaran u soo dhaweynayaan musharaxa madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shacabiga oo iyagu muxuu ahaaye diidan qaabka la doonayay in doorashada dib loogu dhigo ee ururada la doonayay in la furo, urura aan waqtigoodu gaadhin ayaa la doonayaa in la furo. Waa xaalad ay xukuumaddu abuurayso. Shacabigu waxay ka dareencilayaan inay doorasho doonayaan madaxweyne. Horta waxaan salaamayaa madaxweynaha mustaqbalka Maxamed Cabdilaahi Ciro. waxaan u rajaynayaa ilaah casa wajalla inuu maanta ku guuleeyo rabbiga khaalaqahi. waxaan kale la wadaana ma jiraan, waxa jira ilaah baa jira, ilaahayna way nagu guulanayaa rabbiga khaalaqahi. tan iyo si ka daran ku yahay Ciro ku quuso. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan islaamayaa marka hore ummadda islaamka meesha iskugu timiday taageerayaasha wadani ayaan salaamayaa madaxweynaha mustaqbal salaamayaa Cabdiraxmaan Ciro. ilaahay ha ku siiyo xilka, waanu ku taaganahay taageerayaashaadi baana ilaahay kugu guuleeyo, ilaahay kugu guuleeyo. waxaan leenahay waxaan sugaynaa maanta madaxweynaha mustaqbalka dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baana maanta u taagan aanu heegan u nahay. waxa weeye taageerayaashii xisbiga wadani oo meel walba isaga yimi, hadday tahay qurba joogtii, hadday tahay qulqul joogtiiba, maanta wax diyaar lagu yahay madaarka Hargeysa diyaar lagu yahay, barxadaha la tuban yahay, waxa heegan loo yahay oo diyaar loo yahay. madaxweynaha mustaqbalka ayaa dadkiisu u taagay soo dhow. baan leenahay madaxweyne, bismillaahi raxmaan raxiim, maanta waa maalin weyn. waxaan soo dhaweynaa musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. waa arkaysaan dadku sida qiimaha iyo qaayaha lay soo dhaweynayaan. dadku isbeddel bay doonayaan. waxaan u baahannahay maanta in dadkan abaaruhu iyo gaajada iyo sixirbarku hadheeyey isbeddel lagu sameeyo. madaxweynaha mustaqbalka aad baan u soo dhaweynaa. waxaan leenahay soo dhawow, waxaan se sheegaynaa in laga dhex baxo golayaasha qaranka oo ay xukuumaddu faraaq kala baxdo. maanta madashan quruxda badan isugu keenkeenay anigoo ka mid a dhallinyarada xisbiga wadani. maanta waxaan halkan u taaganahay madaxweynaha mustaqbalka rajada ummadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow, intana ummada intana shacab adiga ayay kuu taagan yihiin. dad baa saaga salaadii subaxnimo bartan soo istaagay. marka waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow, halkan waxaan ku soo dhawaynay murashaxii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. waanu leenahay madaxweynaha Britolo soo dhawow baanu leenahay dalkaagii hooyo. bismillaahi raxmaan raxiim, anigoo ka mid a guddida qabanqaabada ee soo dhaweynta madaxweynaha mustaqbalka, waxaan bulshada kalena daawanaysa aan u sheegaynaa in madaxweynaha mustaqbalka uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. ururada uu ku baaqay muuse bixiyuu yidhi waa furayaa, waa bee weeyaan, waa wax makaba jiraan weeye. anigoo ku hadlaya guddoomiyaha garabka haweenka 26ka Juun ee xisbiga wadani, waxaan leeyahay insha allah guul iyo gobonimo. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. annagu waa ka waxaanu saaka ugu soo kalannay dhaweynta madaxweynaha mustaqbalka eenu rajada leenahay oon dantayada iyo hawshaydba usoo kalannay. marka insha allah bidmillaahi kariim waxaanu ilaahay ka rajaynaynaa mustaqbal fiican. soo dhawow baanu ku leenahay madaxweyne. waxaanu leenahay guusha wadani ayaa maanta loo soo ballanbaxay. waxaanu leenahay dowladda tartama tartama iska daaya caqabada iyo carqalada iyo muxuu ahaayee waxyaabaha ku kacaysaana sharci darrada. dadka reer wadan waxaa leenahay taageeradiina muujiya, idiguna sajiya.